gudoomiyaha baarlamaanka maamulka buuqa uu hareeyay heer shabeelle ayaa maanta shir gudoomiyay xildhibaanada maamulkaasi kulan ay isugu yimaadeen. Xamdi Abuukar oo Jowhar ku sugan ayaa warkan soo dirtay. Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle isla markaana uu isugu yeeray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle ayaa waxaa looga hadlay sidii ay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda isla markaana ay hore ugu sii socon lahaayeen shaqooyinka hor yaala baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle oo ugu horeyn ka hadlay kulankaasi ayaa waxa ay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle ugu baaqeen in ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan shacabkooda isla markaana ay isku duubnaadaan. Waxaan rabnaa inaan ku adkaano go'aan qaadashadeenna, inaan ku adkaano haybadda iyo sharafta aan leenahay ee reer heer shabeelle mar kastaba lagu ammaano waxqabadkooda quruxda badan leh iyo sida go'aamadooda saxda ay uga jawaabaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ku gawaabinayaa isku duubnida iyo suqadda furnaanta iyo kalsoonida isku qabtaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baankii mahadnaqayaa baadkumaasatii baan leeyahay. Waxaa loo taala hawl aad u culays badan, waxaa loo baahan dadaal dheeri ama sameeyo iyo halkan dheeri ah. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle Sheikh Cismaan Barre oo isna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu dardaaranaada ku jeediyay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle isagoo ugu baaqay in si wanaagsan ay u gutaan waajibaadkooda isla markaana iska daayahaan koox kooxeysi. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka heer shabeelle ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax dib u dhac oo ku yimid doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle maalintii loo asteeyana ay ku dhici doonto doorashadaasi. Waxaan hor yeelo hawl aada u fara badan oo ay tahay doorashooyinkii, oo horta waxaanaba hortii inana ka caddeeya doorashooyinka inaan dib loo dhigay inan walow guddiga ay ku haboon tahay, laakiin waqtigooda inay ku dhacaan aad jecelnay dibaa yiraa. Waxaan idin ka rabaa codkiina waa ammaana inaadan birito guddoon ku eedaynin cid kale ku eedaynin. Maalintaad bisha 12-keeda ay dhacaysa doorashada fursadaad haysataan ma haystaan 13-ka madaxweynaha dooranaysaan walow aadan shaqsi aadan aqoonin, laakiin waxaa jira dad yaqaan. Waa inaad doorataan qof aad ammaanadiisa hubtaan, waa inaad doorataan qof aad kartidiisa hubtaan. Ayaa waxaan rabaa maanta maadaama shaqo badan ayna hortaallo fikirkiina inuu hal wajahaad maro oo aada midoodaan oo aysan jirin kudlad hebel iyo kudladaana tan iyo gruubkaan inaysa dhiceen oo aada fikirka midoodaan. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Noor, Telefishka Caalamiga, Somali News, magaalada Jowhar.